dagsmaayo kaasoo ayaa waa kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba waxaa goor sii horreysay waxaa kasoo kordhay qarax iyo xalay iyaga waramay wariyaha b b c da ee magaalada muqdisho ibraahim maxamed aadan. Afartuun sida ay sheegeen madaxda Jubbaland gaar ahaan madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madobe dadka lagu dilay weerarkaas waxay hadda cagcagaynayeen 62 qof waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 60 qof dadka dhintay waxaa ka mid ahaa dad soomaali ah oo watay dhalasho wadamo kale 3 qof waxay wateen dhalashada wadanka kenya hal qof wuxuu watay dhalashada wadanka kanada hal qofna wuxuu watay dhalashada Great Britain hal 2 qof waxay wateen dhalashada wadanka Mareykanka 3 qofna waxay wateen dhalashada wadanka Tanzania laakiin dhamaantood asalkoodu waa Soomaali 60 qof ee dhaawacyada qaba ayaa lagu daweynayaa qaar ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada qaar kalena goor dhaweyd ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi kadib markii wax looga qaban waayay gudaha magaalada Kismaayo dhaawacyadooda oo aad halis u ahaa dadka dhintay intoodii badnayd ayaa goor dhaweyd lagu aasay magaalada Kismaayo waxaana aaskaasi ka qayb galay madax ka tirsan Jubbaland oo ka mid ahay madaxweyne Axmed Madobe ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan wasiirkiisa amniga iyo saraakiil kale oo ciidan waxaana moodaa in xaaladu hadda ay soo degtay isla markaana la ogaaday khasaaraha baaxadiisa wali waxaan la soo saarin khasaaraha ama tirakoobka khasaaraha hantiyadeed ee gaaray hoteelka iyo goobihii ganacsi ee ku dhadhawa sawirada laga soo qaaday ayaana muujinaya burbur ballaaran oo gaaray dhismayaasha hoteelka iyo sidoo kale xaafadaha ku dhow sidoo kale waxaa la arkayaa gawaarib fara badan oo taalay parkinka hoteelka iyo agagaarihiisa in iyana ay gubteen isla markaana ay burbureen waxaana ay soo taraysa cambaaraynta loo jeedinayo qaraxaasi iyo tacsida loo dirayo dadkii weerarkaasi lagu dilay madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkaasi wuxuuna tacsi u diray qoyskii iyo ehladii iyo dadkii ay ka dhinteen dadkii halkaas wax ku noqday wuxuu sidoo kale hay'adaha amniga ee federaalka iyo kuwa Jubbaland ku amray in ay talaabo degdeg ah arintaasi ka qaadaan hadii aanu dib u milicsano dadka caanka ah halkaas ku dhintay waxa kamid ahaa dad siyaasiyiin dad wariyaal ganacsato sidoo kale dad magac bulshada ku lahaa waxa kamid ahaa xildhibaan hore oo baarlamaanka federaalka ka tirsan haddana u tartamay xilka madaxweynaha Jubbaland Shuuriye sidoo kale waxa kamid ahayd gabar caan ah oo wariye ahayd oo waliba bandhigyada muqaalada la duubay ee lagu soo bandhigay YouTube-ka aan ku noqotay oo Kanada kasoo guurtay oo la oran jiray Hodanaaleeyo iyo Saygeedii oo isna la oran jiray Jaamac Fariid oo isna wasiirka ganacsiga kasoo noqday Jubbaland sidoo kale waxaa ka mid ahaa Deeq Ciise Wabi oo isna madax ka ahaa hay'ad maxalli ah oo muddo dheer ka shaqeynaysay gobolka Gedo iyo qaybaha kale ee Jubbaland sidoo kale dadka dhintay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cumar Sahal oo ahaa wariye ka tirsanaa telefishinka SBC fadhigiisu yahay Puntland marka khasaaraha baaxadiisu intaas ayay leegtaa ilaa hadda inta la xaqiijiyay Fartuun. Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ah oo goor sii horreysay ii waramayay sida aad maqlayseenba dadka qaraxaasi noloshooda ku waayay waxaa ka mid ahayd gabar wariye ah oo lagu magacaabo Hodan Axmed Saciid Hodan Naaleeye iyo Saygeeda Jaamac Fariid hadaba taariikhda suxufiyadda waxaanu ka wareysanay wariye Maxamed Axmed Ilkacsi oo ku nool dalka Kanada oo ah halka ay ku soo barbaartay Hodan Kowtar Maxamed Cabdullaahi ayuuna uga waramay aqoontii uu lahaa marxuumadda Allahu naxariisto walaal walaashan Hodan Axmed Saciid Naaleeye Hodan markii ay bilaabaysay televisionka Integration TV oo ah web TV isla markaana wadanka Kanada laga daawado TV la yiraahdo Umni oo afaf kala duwan ku baxa oo ay saacado ku lahayd ayaana wadanka ku cusubriyay barnaamijkaas dhowrkii bilood ugu horreeyay aan la soo saari jiray marka Hodan barnaamijyo waxaan wada sameyn jiray ku saabsan masalan xikmadda iyo maahmaahyada afka Soomaaliga oo carruurta yaryar Soomaaliga lagu jeclaysiinayo oo la qoslinayo oo loo fasirayo oo kala duwan waxay jeclayd aad in looga sheekeeyo carruurta yaryar la baro af Soomaaliga iyo xikmadiisa iyo nuxurka ku jira iyada oo laftigeedu markaas Soomaaligeeda aad u xoojinaysay oo markaa dhisay Soomaaligeeda
marka hodan barnaamijyadaas aan wada bilownay ee jacaylka iyo energy-ga iyo mid wanaagga Soomaalida u haystanayo Soomaaliyana wuxuu hodan uu ku dhashay ku bilowday 2012kii bay Allahna xariistay waxay safar ugu soo raacday gobolka Geeska Afrika gaar ahaan Nairobi iyo xiriyaha qaxootiga ee dadab Allahna xariistay Saada Cali Warsame oo idana la dilay Allahna xariistay hodan markay dhawaan u soo wareegtay Afrika gaar ahaan Soomaaliya waxay xoog saaraysay barnaamijyo oo si gaar ah ay ku eegaysay dhinaca wanaagsan ee Soomaaliya iyo horumarka uu dalka gaaray marka maxaa arintan ku dhaliyay iyadoo waliba qurbaha ku barbaartay waxay hodan ay xoog saaraysay sida ay dhowr jeer ay sheegtay inay tirtirto waxay sheegtay inay waxay ahayd hooyo laba wiil oo yaryar dhashay oo qurbaha ku dhashay iyaduna qurbaha ku barbaartay iyadoo yar bay wadankan timid marka waxay doonaysay narrative-ka ama sheekada reer galbeedka iyo dadka ajnabiga ee Soomaaliya ka aaminsan yihiin inay bedesho ujeedka ugu weyn ee lahayd wuxuu ahaa in markii YouTube-ka iyo Google-ka iyo aaladaha social media wax laga baadho markuu qofka ajnabiga ahay gale ee uu Soomaaliya raadinayo inuu war wanaagsan uu ku arko oo quruxda dabiicadda uu ku arko oo uu dhaqanka Soomaalida ku arko oo uu wanaag iyo magaalooyin qurux badan ku arko meesha inta badan la arko dhibaatooyin iyo qarax iyo macaluul iyo dhibaato uu jirto marka waxay rabtay inay bedesho perspective-ka ama narrative-ka Soomaalida laga qoray ee aanay iyagu qorin marka arrintaasi xoogga saaraysay hodan waxayna aad iyo aad ugu dadaalaysay ay wadanka gobollo kala duwan bay tagtay mar walba oo meel tagtana sheekooyinka quruxda badan bay raadinaysay barnaamij kasta ama dhacdo kastana waxay ku dadaal jirtaa inay qayb qurux badan ka dhexesho oo qaybta dadweynaha la wadaagto maadaama af ingiriisigu waa luqadeeda koowaad oo ay English as first language waxa jirtayna waxay rabtay inay dadka Soomaalida ay qurbaha ku dhashay ku barbaaray iyo ajnabigaba ay ka dhaadhacsiiso inay jirto Soomaaliya kale oo aan aad looga warramin waa tahay gabadha wariyaha ahayd maxaad ku taqaanay oo gaar ahaan ugu xusuusan doonaa Allahumma xariista walaashayn hodan Axmed Saciid Naaleeya waxay ahayd gabadh uu ka buuxo energy nabdoon oo activity iyo firfircooni ay ka buuxdo dhanka wanaagsan oo positive-ka u badan oo waxaad moodaysaa inuu wadanku qaan ku leeyahay oo doonaysa inay Soomaaliya u gudto dadka Soomaaliya ku dhashay ama ku barbaaray wax ku soo bartay way uga lahayd jecla badnayd Soomaaliya iyo Soomaalidaba waxay ahayd qof dacado kasta qayb wanaagsan ka raadisa oo qaybta wanaagsan ee dadka la wadaagta jeclayd waxay ka warrami jirtay maahmaayaha Soomaalida iyo xikmadda Soomaaliya ku jirta iyadoo waliba Soomaaligeedu markii hore yaraa hodan waxay ahayd dadka naadirka ah ee aad isweydiinayso xaggee bay ka heshay energy-gan iyo jacaylkan siyaasadda ah ee ay wadankeeda iyo dadkeeda u qabto markastana waxay ku soo celcelin jirtay oo ay dadka u sheegi jirtay in ay Soomaaliya ay sidan hadda lagu warramayaan ahayn ay mustaqbal leedahay rajo leedahay oo dadku ay u samraan taado oo iyadoo waa role model markii la dilay halka hawshi kagamaysan harina way sii waday marka hodan waxay ahayd qof aad iyo aad u dhisan oo qiimo badan Ilaahay ha u naxariisto hodan Axmed Saciid Naaleeye iyo sayigeedii labadeeda wiil iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo dhammaan walaalaheed iyo ehelkeed iyo ummadda Soomaaliyeed na samiriyo ma Ilaahay ka siiyo amin kaasi wuxuu ahaa wariye maxamed axmed ilkacse oo ku nool dalka kanada oo u warramayay kowtar maxamed cabdillaahi hadaba qaar ka mid ah dhagaystayaasheena facebook ayaa aragtidoodu ku aadan qodobkan cod ahaan inoogu soo duubay assalaamu calaykum galab wanaagsan bbc wa saadiisoona chukta magaalada garoow caasimadda puntland aad iyo aad baan u cambaareynayaa falkii argagixisnimada lahaa ay qaadeen kooxda argagixisada shacabka soomaaliyeed ku xasuuqeen dhammaan dadweynaha soomaaliyeed waa ugu tacsiinayaa gaar ahaan shacabka reer jubbaland aad baan ugu tacsiinayaa intii dhimatay eebe jannadii ka waraabiyo inta dhaawacaani lahay caafimaad degdeg ah siiyo argagixisadu waxay u baahan tahay in dhammaantiin baan ka wada qayb qaadano sidii aan u ciribtiri lahayn oo lala dagaalami lahaa argagixisadu assalaamu calaykum bbc waa daad xasfar oo jooga magaalada muqdisho qarixii shal ka dhaca magaalada kismaayo ee dadka badan ku dhammaadeen runaanta wuxuu ahaa mid aad iyo aad looga naxo waxaa se dowladda soomaaliya kula talin lahaa inay wada hadal la furto kooxaha kasoo horjeeda si meesha uga baxdo si marwaaga sanadaha badan dhextaagan kooxaha soo kasoo horjeeda dowladda soomaaliya iyo dowladda waana in ciidamada ama soo dhammaantood laga saara wadanka si xal waara looga gaaro ammaanka soomaaliya oo kooxaha dowladda kasoo horjeeda ay ku andacoodaan inay la dagaalamayaan ciidamada shisheeye ama sentii bbc
السلام عليكم مراعي محمد سلامان وجوجا مجالد هرجيسا رنتي آت أيان وقنا حي وقنا حماضي قرحي كدعك اسمعي إدت كبدنا كل إنتين إلا أي حتى أنا قصاري هيس ومر بمر كتب يسوي كسي تريو وحلا يا أنت بدل ما تيره هاي هون حريستو أنت كده وعمتنا إلى هاي ككيو وأيان ترى آد بحسن إن قرح يا إدعان وحنا أنا جو أركع إنه قرح هي هاي فرين يتشاب الله درا يا شعب الصومالي يوم مضى يا دولة الصومالية وحنا نقول هذا لا حكومة ده إن أي أنت أي كوا وشاي سال شعب dagaalka iyo weerarada ay ku badasho wada hadal si ay haldoorka Soomaaliyeed ay u badbaadaan maxay yelee maalin walba wax dhimanaya dad wanaagsan oo Soomaaliya wanaagada jecel waa mahadsantii magacaygu waa Badri Cabdullaahi Ibraahin oo jooga magaalada Boorama hadii aan raygayga ka dhiibto qarxii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo runtii aad iyo aad baan uga xumahay waana ka taxseenaya qaraxaasi dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay intii dhimatay Allaha u naxariistay inta dhaawacna Allaha caafiyo waxaan moodaa in imika dadkii siyaasadda unahay ku mashquulsan yihiin waayo madaxdii dalku ayaaba isjiijiiditaan iyo sidii waqtiyada doorashada uun ka fikiraya oo ina ka fikireenba sidii dalkooga amaanka wax uga qaban lahaayeen taasi ayaana dhibaatada keenaysa marka Allah u naxariisto ma laha intii ku dhimatay intii dhaawacana Allah caafiyo qaraabadii ehladiina samir iyo iimaan baan leeyahay waad maasantiin BBC Soomaali Asalaamu Calaykum BBC magac